waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka aadaan kana soo degaanay magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Axmed Xasan Cali Liike oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani oo in muddaha socdaa lagu maqnaa dalka dibaddiisa sahakana dib Hargeysa uu ku soo gadaan noqday. Soo dhoweyn diiran oo aanay u kala hadhin madaxda xisbiga wadani oo aan keliya ku eekeen kuwa ka soo socdaalay magaalada Hargeysa balse qaarkood ka yimaadeen gobollada dalka ayaa sahaka sabdheer u galay soo dhoweynta mas-uulkan. Markii uu soo gaadhay islaafaafka garoonka, waxaa halkaasi si diiran loogu qaabilay siyaasi Axmed Xasan Cali Liike ereyo kala duwan oo soo weyna ee waxaa halkaasi ka jeediyey islamarkaana isaga daba maray xubno ka mid ah saraakiisha iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka wadani oo saacado badan halkan kuyu ugu jiray soo dhoweynta siyaasi Axmed Xasan Cali Liike. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogeyaha qorsheynta xisbiga wadani Mahad Xaaji Faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga wadani, xogeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, qaybo ka mid a garabada haweenka iyo dhallinyarada isla xisbiga, iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcade. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan: maanta waa bishu tahay 29kii bishii 8aad 2017-ka waxaanu ku soo dhoweynaynaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport sarkaal sare Axmed Xasan Cali yare oo ku magac dheer Liike ayaan oo ka mid a saraakiisha sarsare xisbiga wadani doonin ee dadka kale xilka u doona. Waxaan leenahay soo dhowo Axmedow dalkaagu hooyo oo sharaf iyo karaamaba ku leedahay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa dadka sharafta leh karaamada ku jirta xisbiga wadani iyo cuqaasha iyo haweenka sida wanaagsan u soo dhoweeyay Axmed Xasan Cali yare. Axmed Xasan Cali Liikow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waad og tahay naymar baynu yeelanay xisbiga wadani, miisi baynu yeelanay, waxaan roolaandaynu leenahay. Marka naymar baa lagugu matalay, lambar 9-kaad ka ciyaari doontaa. Waxaan leeyahay waqtigii waxba kama ay hadhin, muddo yar baynoo hadhay. Ciyaartu iminka waa dhinaceenaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa aniga iyo adiga iyo qaar badan ka mid nahay iyo Faadimo iyo dad badan baynu nahay qaybta saaxiil. Waxaan u malaynayaa dadaa koobka noo sido qaranka iyo saaxiil baynu wax badan ka keeni doono. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay Axmed oo ah saraakiisha ugu sarsareeya xisbiga in lagu dhibay madaarka. Madaarku waa madaarkii qaranka Soomaaliland, ma aha madaarkii xisbiga kulmiye. Waxaana loo baahan yahay cid waliba markay kasoo degayso xaqa uu leeyahay siyaasiga kulmiye ayuu Axmedna leeyahay. Iyo dadka aan xilkiyo xurmada qaranka ku lahayn madaarka lagu soo dhoweeyo oo VIP-da loo furo madaxda iyo dadka sharafta leh ee xisbiga wadanina iyo warbaahintaba banaanka laga istaajiyo. Marka aad baan uga xunnahay. Maanta waxaa halka yimid xisbigii wadani rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeelba, cuqaal, hoggaanka xisbiga. Waxa dadka halkaa keenay waxa weeye qiimaha iyo qadarinta uu ku leeyahay xisbiga dhexdiisa. Marka aad iyo aad baan Axmed ku soo dhoweynaynaa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Axmed Xasan Cali Liike isagoona u mahadceliyay dadweynihii tirada badan ee soo dhoweyntiisa saaka ka qayb galay. Dhanka kalena ka hadlay xaaladaha adag ee shacbiga Soomaaliland xilligan ku gadaaman. Waxaan u dhisay sharafta badan ee qiimaha badan ee ilaa saaka halkan u taagnaa aniga soo dhoweynteeda, aadna waan idinku mahadcelinayaa, aadna waa u mahadsan tihiin. Aan u mahadcelinayaa dhammaan qulba jooga UK, isbedeldoonka xisbiga wadani, saaxil. Waxaan leeyahay reer saaxil, muumin god laba jeer lagama wada qaniino, muumin god laba jeer lagama wada qaniino. Ma horeynu ugu jabnay mee malabkii doocaan yaa warkiisa halkay buu ku dambeeyey. DP wawalmeeday halkay ku dambeysay, ee ay ku waxaysay berberi xaggay ku dambeysay, waxa ay ku dambeysay sarareheeda iyo awlaladeeda waxa lagu shiishaa London iyo Dubai ayaa lagu shiilaa, lagu shiishaa, la ku shiishaan DP wola malabkiiba badan macaaneynayaa. Waxay noqotay handalaabkii saaxil bay ahayd oo ay ku soo gashay. Waxaan leeyahay oo aan baaq labaad ugu dirayaa reer saaxil, in saacaddan gucula orod ugu tagtaan isbedeldoonka xisbiga wadani ee badbaadadiinu ku jirto, badbaadada saaxil ku jirto, badbaadada qaranimada Soomaaliland ku jirto, inaad maanta ugu tagtaan isbedeldoonka idinkoo gucula orada oo aydan saacaddan guryaha ku jirin ayaan idinku baaqayaa. Waxa aan raacinayaa oo aan dhulkan isku fadhiya ee saaxil ee beeralayda ee bustaanada la yidhaahdo waxaa loo dhiibay shahaadad baa loo dhiibay, la leeyahay waa codkii laasada waxo iyo dhaymoole iyo bustaanada, laasada waxo iyo dhaymoole iyo bustaanadu way ka weyn yihiin. Wax shaqsiyaad ay ka bixiyaan
أي شهادة عد كده وبحياة وكوين تاي وده يا سيدي دقن كي هايين وعن لين هاي ميسكي أما مدشي دقن كتبو قول نغضا دي بسوكة تلنقو شطة ساكا أحمد حسن علي لكي وإنت بدن قيب كاسياسين تسومالي لان إيه لغوتو موينة قيب لحالك قاتان كان بين كي يدن كأولولها حد بحس بيقاهي كتران أي وحو كسو بيقمي حلي وقت كوبان حد أونكهر سنتي doorashadii madaxtinimada mada xisbiyaduna ay soo diyaarinayaan sidii campaign fara badan ay u sameyn lahayn si ay u kasbadaan shacbi badan oo ay codkooda helaan oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa